ajaanib ay Soomaalidu ku jirto oo ku nool kuna ganacsadaan magaalada Polokwane ee gobolka Limpopo ee dalka Koonfur Afrika ayaa loo qabtay inay 7 casho gudahood halkaasi kaga guuraan. Qaar ka tirsan dadka u dhashay waddankaasi ee loogu tagay magaaladaasi ayaa warqado u qaybiyay Soomaalida iyo ajaanibta kale, iyaga oo ka dalbaday in dukaamadooda ay uga tagaan halkaasi isla markaana shilinka qaadanin. Waxaa warqada ogeysiiska sidoo kale ku xusnayd digniin loo jeediyey dadka aan u hoggaansamin dalabka ay soo jeediyeen. Arrintan ayaa keentay walaac aad u xooggan, sida ay qaar ka tirsan warbaahinta u sheegeen. Maxamed Maxamuud Ciira Weyne oo ka mid ah hogaamiyaasha Soomaalida ee ku nool gobolka Limpopo: maanta waxaan ugu dhacay nooc ajaanib nacayb ah oo aan hore u arag, ilaa shalay way socotay, laakiin dhinacayaga magaalada Polokwane ee caasimadda gobolka Limpopo waxaa noo yimid niman basas wata oo nagu soo duulay, isla markaana soo degay halkaasi. Aniga iyo odayaashii kale ee bulshada waan joognay, waxaan amarnay inaan lala dagaalamin oo la xidho dukaamada. Markii dukaamadii la xidhay, way hadleen nimankii, waxayna yidhaahdeen waa inaad halkan isaga guurtaan 7 casho gudahood, dukaan walba iyo meherad walbana waa inay saxeexaan warqadaha muujinaya inay 7 maalmood ay haystaan, ayaa uu yidhi Maxamed. Waxa uu sidoo kale sheegay in arrintani aad ay ula yaabeen, ayna lama filaan ku noqotay, isagoo intaa ku daray in dadka sida sameynaya aanay ahayn kuwa ka socda dhanka dowladda Koonfur Afrika. Waxay nagu noqotay arrin aanan weligeed hore u arkin, waa niman shacab ah oo aan dowlad ahayn, waa ragtagaasi wato aad u dhib badan, iyo niman kale oo bulshada deegaanka oo ay wataan, ayaa uu Maxamed yidhi. Dadka digniinta la siiya ajaanibta ah ee ganacsatada ee magaaladaasi degan marka laga tago Soomaalida waxay warqadaha sidaas oo kale u qaybiyeen ganacsatada kala duwan ee ka socota dalka Pakistan, Ethiopia, Bangladesh iyo dalka Hindiya. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. U la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in 3 jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed. Daba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac 8 8 4 gees ama 8 2 2 4 gees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland. Salaam alaykum. Waxaan jecelnahay wada jirkeena qoys ahaaneed. Ha ogolaanay internet daciif ah waqtigeena fiican in kaga ciyaaro. Dalba internetka fiber ku ah mid xawaare badan, isku haleyn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.